ku dhawaad bil ayaa ka soo wareegatay markii dib loogu xoreeyay magaalada Camara kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Tan iyo markaasi waxaa soo kabanaya asaasiyaadka nolosha amniga iyo dhanka arrimaha bulshada. Muddo kadib, dhalinyarada reer Camara ee dhanka isboortiska ayaa dareemaya naacawda dowladnimada, waxaana markii ugu horreysay qalab isboortis gaarsiiyey xiriirka kubadda cagta ee galmudug. Madashaan dhalinyarada reer Camara qalabka isboortiska lagu guddoonsiiyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 12-aad ee ciidamada qalabka sida Cabdi Salaad, la taliyaha dhanka isboortiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug Cabdi Fataax Cabdullaahi Baadshaah, taliye Macalin Cabdi, taliyaha xasilinta Camara Cali Maxamuud iyo Sugaal Cali Waate, waxaana halkaas ay si wada jir ah qalab isboortis ku guddoonsiiyeen guddoomiyaha isboortiska ee magaalada Camara oo ka mahadceliyey qalabkan la soo gaarsiiyey. marka koowaad ilaahay baa mahadis ka leh marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha xasilinta degmada sabab u ahaa inay na soo gaartay agabkan isboortiska waxaa kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan bahda isboortiska ee la socota waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol alaabtaanna waa alaabtii hordhac ahayd ee na soo gaarsiideen markan kadibna waxaan maleynaynaa inaan magaalooyinka weyn oo degmooyinka la tartami doono. La taliyaha dhanka isboortiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug Cabdi Fataax Cabdullaahi Baadshaah oo qalabkan isboortiska soo gaarsiiyey magaalada Camara ayaa waxa uu sheegay intani ay tahay bilow, laakiin xiriirka kubadda cagta galmudug uu qalab isboorti oo intani ka badan u gaarsiin doono dhammaan deegaanada khawaarijta lagu xoreeyey. Bismillaah, awalan ilaah baa mahadis ka leh. Maanta waxaan joognaa degmada ugu facaweyn gobolka mudug Camara, waxaana la joognaa bahweynta isboortiska reer Camara, gudoomiye isboortiska degmada Camara, sidoo kale waxaan meesha goobjoog ku ah taliyaha qaybta, sidoo kale taliyaha xasilinta degmada. Aad baan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee noogala soo qayb galeen xafladan. Agabkan waxaana soo gaarsiiyey xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha galmudug. Waan uga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ay noo soo agaasimeen annagoo joogna furinta hore. Markaan waxaan u maleynayaa degmooyinka nabadda ay ku jirtaa Camara mar haddii la soo gaarsiiyey agab isboorti waa meesha ugu dambeysa last solutionki waa xal dambe oo ka dambeeya malaha haddii mar aan u dhaqaaqno horumarkii iyo deegaameyntii iyo xasilintii mar haddii isboorti ay joogto waxaa dhammaaday inaan weji labaad iyo weji saddexaad aan galno waxaa markaan aan u maleynayaa taliyayaasha inay sugayay caad iyo wixii ka sii shisheeyey iyo xardheere iyo Camara inay biyalka ka soo baxa harardheer oo malaayiga ka soo qaaday in Camara uu ka cuni doono duulaayad maanagasta wiig. Cabdi Salaad, taliyaha qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in magaalada Camara markani ay u jihaysatay dhanka horumarinta kadib markii ay ugu guuleysteen sugidda ammaanka ah kadib xoreynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee magaaladaasi. Bismillah, awalan ilaahay baa mahadis ka leh. Maanta waxaan joognaa Camara. Camara sidaad ogtihiin muddo ka hor ayaa la xoreeyey oo cadowga khawaarijta laga xoreeyey. Ciidamo kala duwan ayaa ku sugan oo amnigeeda sugaya sida ciidanka militariga, ciidanka daraawiishta, nabad sugidda, ciidanka deegaanka. Ciidan aad maaragtay arintaas uga fakaray oo uga taxadaray ayaa ku mashquulsan hawshooda. Ilaahay ayaa u suurageliyey, iyaguna waa dadaaleen. Waa ciidan la isku hadlay karo boqolkiiba boqol hawshooda shaqada ay ku jiraan. Damcan waxaan rajeynaynaa meelaha kaloo ku xeeran sida caad iyo meelaha inta ay khawaarijtu ku hartay in dhowaan laga xoreyn doono. Damcan waxaa socda horumarintii degmada. Waxa aan maanta hortaaganahay waa arrimihii oo isboortiga ayaan isboortigii deeq loogu talagalay ayaan rabnaa maanta inaan ku wareejino. Waxaad ogtihiin isboortigu muhiimadda uu u leeyahay degmada, waa isdhexgalkii bulshada. Waxaan kaloo kasoo shaqaynaa oo soo wada aragnay oo isla soo hagaajinay garoomadii iyo arrimihii kale. Waa deeq yar, rumahantii waxaan isleenaha waa bilow. Deeqaha kale iyo waxyaalaha kale u baahan tahana waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaado doono Camara. Waxay markaasi la daala dhicaysay muddooyinkii la soo dhaafay
عبرونتا يكو هايين كوحدة قواريشتا على شباب مدوين كو قدن بي دادك الشعب كو دي باتيني بالسي إمنكا وحاي اوجيه ستبان كور مركا وحاينا كميتاي مغالوين كو قبل كمدو مركا سي مهم كوها كوحدة قواريشتا على شباب إمنكا الدولة دفدرالكي سوماليا إعيدا مدى معووس ليدو إيقا عانتكو هايان جيلاني حسن عثمان وارباني تقرنكا سوماليا مغالدا عمارا.